والسلام عليكم اي رأوا دتكي وحان ربا انان ايرو فرين قابنا ايدين صندوبة ما تشفت مارك توحكا لي اينو ميدين شيقين ايه كلي وحان ربا انا ارادو وحسو سنتين حالي انان صوغل ميشان صوغل بل صوغل إن يران ربعين عن دوبة ورب بضل مها إيه عليكم السلام السلام عليكم إن أدقاتي يا ربي مرقا سعري one more time one more message برصود وادا سؤلوا وادا سوى أرورة عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سؤلوا وادا وإذا شعلا كل جينة waxaan isiri dadkii aad abaabushay aad dabada ka gasho aad tiri warkac war dhexda xirta oo iska tiiriya soo inaan dhawo mahadsantiin ma bal soo gala hurda ahays soo gala salaam aleykum soo galo ina saxda ahayd oo idinka taga meeshaan ka tagay soo galo bal soo gala ma sha Allah nabat baay macaan falastiin ay nabat iyo nool ma sha Allah soo dhawaad waxaan isiri ma taqaanaan ina iraado farxadda maanta iyo xal sida ahaa iyo maanta sidee tahay kala laba waayay xal markaan fariinta idin duubay halkaan idin la hadlayay oo inta xogaa qalqalkana la geliyay la lahaa oo maashi wax ma hagaagi karaan wax lama samayn karo dadkii wax ma aragtay waxa laga baqayaa shisheeye iyo waxa loo joogin markii la lahaa waxa waxay galay walwal yar marka bal soo aruur hadda alxamdulillaah waxa weeye aashu isku duba dhacday ya walaaliyaal waad salaamaya wax yar leh rabaa inaan idin la hadlo oo aan ku iraahdo dadkeenaas ma aragtay Soomaaliyeed Puntland ayaan rabaa inaan iraahdo aad baan idinkugu hambalyeynayaa aad baan maaragtay idinku qanacsanahay aad baad iga farxiseen oo ummadda Soomaalida dhan uga farxiseen waa la farmaajeysan yahay taaliilaha waa la farmaajeysan yahay marka kaliya waxaan rabaa aan u soo galo walaalayaal waan salaamayaa waxa weeye dadkii aan xalay halkaan kala hadlayo oon iri war kaca Puntland dhexda xirta madaxweynaha soo dhaweeya hooyadii waxaad ahaydeen Soomaaliya iska tiiriya xalay waa aniga halkaan kala hadlay marka waxaan iri caawa dadkii intii la ogaa oo kumanaanka ahaa ee soo baxay ee quruxdii iyo shacnigii iyo sharaftii iyo dowladnimadii iyo karaamadii iyo qaran jacaylkii ay ka muuqatay waan xamaasooday maanta waan maaragtay waxaan fahmay dalkan rajo fiican inuu leeyahay ma garateen walaa waan qiirooday ma seexanin xalay ilaa iyo saa u kacay waaye sad afarti meelahaas aruurnimo annaga markii noo ahayd anoo halkan joogaa ma aragtay Mareykanka joogaa aan halkaa inaan ku nool oo kalaan moodaa inaan Soomaaliya joogaan isu qabaa horta aniga physically halkan aan joogaa laakiin wallahi maskaxiyan iyo niyad ahaan Soomaaliyaan joogaa
waxaan hawsha ugu jira maalin walbana waa saas. Waxaan u rabo dalka inuu qurux badnaadana waa saas. Wixii maanta dhacay garow ka dhacay oo kalaan rabaa inay dhacaan. Waxaan rabaa inta maamul goboleeda iyo madaxweynaha federaalka iyo dowladda federaalka inay saa gacmaha isu qabsadaan. In dalkeenna sida keliya cadow ugu guuleysanayno waa in gacmaha la isqabsado. Waa in Soomaalinimo lagu mintido. Gobol keliya wax ma tari karo, maamul keliya wax ma tari karo, Soomaalinimo meel ka hooseysa waxba ma tari karto. Madaxweynaha federaalka ee farmaajo, maxaa Cabdulaahi Farmaajo maanta dhulka iyo cirka iyo maaragtay waxa uu u gariiray oo boqolaalka kun ay ugu soo baxeen ay ugu ooyayeen wadooyinka waa qarnimo jacayl, waa Soomaalinimo jacayl, waa dowladnimo jacayl. Ma garateen? Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo Soomaaliya rajay leedahay, Soomaaliya rajo fiican ay leedahay sida ii muuqata. Waa ka guuleysanaynaa cadowga si kastoo nolo cabsi geliyo, si kastoo wax baas loo buunbuuniyo. Ilaahayga caadilka hadii lagu kalsoonaado, fiiri maanta ciidda dhaqaaqday yaa ilaalinayay? Aan ilaahay ahayn cid kaloo ilaalinaysa ma leh. Marka waxaan idiin sheegaa Soomaaliya Puntland keliya maahane, meel walba saa inta isugu kalsoonaataan oo dhexda xirataan oo gobollada kale oo idinkana saasoo kale u istaagtaan, yaa ka maarma ciidan shisheeye. Ishabeeya magaalo kastoo ishabee, gobol kastoo ishabee. Ma garateen? Ciidan dhisa, dalka la wareega, shisheeyaha iska maaragtay waxaa tiraahdaan waa mahadsantihiin intaa noo qabateen nagu filan. Wallaahi waa ka adag tihiin. Hal sano ayaa dalka gacanta lagu dhihi karaa. Puntland waxaa ka aragteen maanta ha idiin noqoto tusaale aa oran kartaan Soomaalida kalooy annagana waa samayn karnaa. Ciidan shisheeyo madaxweyneheenni oo uusan ilaalinaynin barxaddaa, waan garanayaa barxaddaa garowe waa meel cillaah oo bannaan. Garanaysaan? Ilaahay unbaa laga baqaa. Dadku hadday ilaahay aaminaan sidaa shacabka Puntland ay isugu tashadaan oo balaayo kastoo soo weerarta ay isaga difaacaan oo ilaahood ugu kalsoonaadaan waa guuleysanayaan. Soomaaliya intiina kalena saasoo kalaa laidinka rabaa. Xamar waxa guryaha iyo qololka dadka loogu xiraayo waxa waaye shacabkaa la rabaa inay inta kacaan oo xaafad walbo ay xaafad walba aada maaragta la hadashid oo tiraahda yaa degan oo ilmaha habowsan oo balaayada lagu akhrinaayo aada tiraahdaan ka jooga oo ilmaha aada celisaan oo dhallinyarada aada ka joojisaan balaayada iyo wax baasoo wax qarxiya shacabkaa keensada nabadgelyada. Puntland tusaale waxay u tahay Soomaaliya maanta waxa ka dhacay in ay awoodaan gobol kasta iyo maamul kasta saasoo kale inay yeelaan. Laakiin waa inaa is-abaabushaan, waa inaa is-abaabushaan oo aydan ku tiirsanaanin ciidan shisheeye. Waa bahdil, waa bahdil maysaan. Ciidan shisheeye haddaa dulsaaridan ku ahaado ood isku haleysaan waa bahdil maysaan. Marka waxaa idin leeyahay kaca oo maanta ha idiin noqoto waxa keliya oo laga faa'ido in lagu dayan karo dadka walaalihiina hee Soomaaliyeed ee isku tashaday ee yiri ilaahay aan ku kalsoonna. Ma garateen? Kaca ciidanka is-abaabula, baydhabo is-abaabul, kismaayo is-abaabul, xamaro is-abaabul, hiiraane is-abaabul, jowhare is-abaabul, meel walbo is-abaabul. Ciidan shisheeye saan uga maarmi lahayn sanad insha allah sanadka soo socda dhammaadkiisa ku dadaala. Aniga intaasaan rabaa caawa inaan idinkala hadlo. Kow, inaad u hambalyeeyo reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed ee Puntland degan inaan u hambalyeeyo sidii sharafta iyo karaamada iyo qarannimo jacaylka iyo dowladnimo jacaylka ay muujiyeen iyo walaalnimada ee madaxweynahooda u muujiyeen Soomaaliyeed. Taas waa mid. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo dowladda Puntland oo uu hogaaminayo Cabdiweli, madaxweyne Cabdiweli. Walaalkii waxaan leeyahay maasha allah sharaf iyo karaamo ayaad muujisay, waxaanad magac iyo sharaf ku yeelan doontaa oo legacy fiicana uga tegi doontaa marka aad midnimada ka shaqeyso, marka aad danta Soomaaliya aad ka hormariso danta khaaska ah, marka aad walaalka
farmaajo saaxiibka aad gacanta isqabsataan oo aad ka shaqeeyaan Soomaalinimo iyo midnimo markaas sharaf yeelanaysa markaas la guuleysanaya markaas Soomaaliya guuleysanaysa markaas asaageen la tartameyna markaas dariska aan dhaafeyna hataa ma oranay dariska hala la tartamo waa dhaafeyna gacmaha isqabsada adiga walaalka oo ummada Soomaaliyeed insha Allah prime ministerka markuu yimaadana sida ay iska qorux badan loo soo dhaweeyay markuu dalka Puntland yimaado oo gacmaha la isqabsado oo hal is dhiri galiyo oo hal is kaalmeesto oo hal is walaalsado ummada Soomaaliyeed garanaysan Puntland maanta waxa aad sameeyseen waxay tusaale u tahay waxa aan noqon karno annagoo Soomaaliya oo Ilaahay kaliya ku kalsoon ciid dhaqaaqday inaan inta dhulkeena sa u soo baxno banaanka u soo baxno aan muujino caalamka iyo cadawga Soomaaliya ay naxaan inta wanaagna la jecelna ina la farxaan inta aan la jecelin wanaag iyo hoogii ba aan la jecelna ay naxaan oo wadnuhu go'o maanta waxa saasameysan ma garatay marka dadaala ha isdhiganina madaxweynaha inta uu idin la joogo dalka ilaaliya iyo mar walba dalka ilaaliya inta madaxweynaha idin la joogana feejignaada meel walba qof walbo adaa ciidan ah sida xal idin sheegay adaa ciidan ah adaa dalka ilaalinaya tuulo kasta wada kasta magaalo kasta oo Puntland ah feejignaada oo maxay ahayd ilaashada dalkiina madaxweynaha ilaashada madaxweynaha farmaajo inta idin la joogo ilaashada madaxweynihiina oo dalkiina ilaashada oo feejignaada waa ogtihiin maanta wixii dhacay iyo farxadii iyo reenreentii cadawgu ma jecla cadawga Soomaaliya ma jecla waxyaabaha soo kale marka waxa sameysaan feejignaada ciidan koo heegan dheeraada gala aydan awl ku jirin ma garateen wixii maanta dhacay lama jeclaanayo cadawga Soomaaliya ma jeclaanayo intaas balaay noo maleegaya ma garateen ilaahay baase ku kalsoon oo ka weyn waa ka sa kalsoonida ilaahay ka inta maanta saas inaa ugu soo baxno dadkeena u soo baxaan si nabadgelyo laakiin ilaashada ilaashada lama jecelo dadkii wixii la ogaa October 14-keeda nagu sameeyay waa jiraan Soomaaliya meel kasta waa joogan ha isdiganina wadnaha yeena goynin farxaddaas oo kale markay arkaan wixii ku xijiyaan cadawnimo iyo naciib iyo dhibaateen ee ummada Soomaaliya dhibaateeyaan cadawga marka waxaan idin leeyahay feejignaada ha isdhiganina farxadda iyo reenreenta iyo idin qaadin farxa reenreeya meel walba mara soo dhaweysta madaxweynihiina calamadiina madaxa saarta dhulka qurxiya calama dhulka ku sawira sida aad sameynaysaan dhulka uu mari doono dhan qurxiya ma garateen laakiin ha isdhiganina qof walba oo Puntland joogo ciidanaa tahay ha ku haleen wiilasha tuuta xiran qof walba ciidanaa tahay gabadha ciidanaa tahay wiilow ciidan baa tahay odayow ciidan baa tahay islaana ciidan baa tahay dawladda ha ku haleenina saasa ku badbaadeen garanaysan dalkaasaas ku badbaaday ilaashada madaxweynaha intii idin la joogo masuuliyad dheeraada isa saara caruurto isa saara dhalinyarado isa saara gabdhaho isa saara qof walba masuul isa saar dalkiina ilaashada intaasaan rabay inaan idin iraahdo taas waa koo ummada Puntland ummada Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay walaalyaalo meesha laga kaco wixii maanta dhacay cashar ha idiin noqoto tusaale wanaagsan oo aad walaalihiin ku daytaan aniga wax kale idin oran kara male walaalihiin ku dayda walaalihiin Soomaaliyeed waxay sameeyeen idinkana waa sameyn kartaan oo ay ugu horreysa cadow shisheey ciidan shisheey in laga maarmo ciidan shisheeye in loo tabaabusheysto in laga maarmo oo dalkeena annaga aan awoodiisa gacanta ku dhigno oo madaxweynaheena iyo madaxdeena iyo dadkeena shacabka ay si nabad ah magaaladay rabaan ku tagaan ayadoo ciidan shisheeye ilaalinayn aniga arrimahaas aad iiga dhagantay xamar baan soo arkay waxaan ka shaqeyn jiray maaragtay dowladda markaan la shaqeynayay xalana shirar u aadi jiray ciidan shisheeyaha xalana ilaaliya markaad galayso dalkaagii ciidaadi magaaladeeda aan ku dhashay ee xamar ahayd baanin ajnabiye intuu meelaha ma aragtay ciidan ka yahay wuxuu rabaa aniga inuu baaro
oo shaqadeedii waxay u socdo marka waxa soo kala waxan qaadan karo ma aha waxan qaadan karnaa ma aha waa badal marka aniga arinta ciidamada iyo arinta nabadgelyada iyo arinta isku filnaanshaha ee Puntland idin tusayso waxaan rabaa inaad ku baraarujiso Soomaalida kaloy ma garateen is abaabula wanaag hal isaga deedo waxa wanaagsanayaan la isaga deeyaan wanaag hal isaga deedo ma garateen marka walaalayaal waa idin jeclahay ee insha Allah Soomaali waa guuleysanaysa nasr baa yimid aniga waxaan aaminsanahay nasr inuu noo yahay waxweynahan ee maxamed abdullahi farmaajo ee iyo dawladdiisa iyo ragga mintidiinta ah oo fariidinta ah oo la shaqeeya ee shacabka Soomaaliyeedna waa diyaar oo waxay ku yimaadeen farmaajo wuxuu ku yimid rabitaanka shacabka ma garateen marka meel kasta uu tagana saasa loogu heelan yahay Puntland uu tagsa saasa loogu heelan yahay xamar waad aragtay sida dadku dhulka u gariiraayo marka uu ma aragtay markii la dooranay iyo kadib October 14 sida Soomaaliya oran isugu soo baxay waad ogeedeen xasuuqa markii nal ku sameeyay waxaan idin leeyahay dalkeena iyo dadkeena waa diyaar walaalayaal ka faa'iideysta ee madaxdeena garab istaaga la taliya anu hadda Puntland ee Cabdiwali maalin walba waa dacalada haystaa oo waxan ku haystaa dakadaha laakiin walaalkay hadii uu naga daayo oo uu bal dib uga noqdo waxaas anigu cadaw kuma ihi waxaan leeyahay ee horumarka dalka shaqee anigu waan ku taageerayaa markaas ee insha Allah waxaan idin rajaynaa walaalayaal khair waan salaamayaa waxaan u soo galay intaas kaliya inaan ku iraahdo reer Puntland shucuurteen ayaad maanta kiciseen Soomaalinimo waxay tahay muujiseen qaran jaceyl wuxuu yahay muujiseen dawladnimo jaceyl waxay tahay muujiseen hooyadii Soomaaliya ina aheydeen baad muujiseen oo boorka iska jafteen ma garateen ayaa ma ogaa waa licliicdan in yar marka boorka iska jafteen saasaa leedin ka rabaa hormuud inaa u ahaataan sida waligiin u aheydeen tusaale wanaagsan u ahaataan wax xun ogaada ma wanaagsan waalidin kaga daynaayo wax wanaagsan ayaa la rabaa inaad wadaan oo leedin kaga daydo waa inaan jeclahay gabadhiiniya ahay gabar Soomaaliyeeda ahay mar walba wanaagiinaan jeclahay wanaagi Soomaaliyeedaan jeclahay farxad baan dareemayaa maanta ma garateen waan daalanahay laakiin farxad aan la soo koobi karin aan dareemayaa guuleysta ha la dadaalo dowladnimada ha lagu dadaalo dal jaceylka ha lagu dadaalo midnimada ha lagu dadaalo taas aan kula dardaarmayaa midnimada ka shaqeeya minnimada ka shaqeeya minnima meel ku tegi karnaa Puntland kaliyad meel ma tegeyso wax ay noqon karto maal waa gobol oo kale oo ka mid ah Soomaaliya qayb Soomaaliya ka mid ah noqonaysa marka waxaan leeyahay minnimada qarnimada dugsada maanta waa bilowdeen waa soo noqoteen spiritkiina waa soo noqday saa halkaa ka wada tafaraaq dambayaana arkin qalqalooc dambayaana arkin kala hadal dambayaana arkin madaxweyne Cabdiwaliyo walaalo walaalkaas sidaad maanta gacmaha u qabsatay aad hagta u siisay raxmad dalho aan u jeednay iyo jaceylka uu ka muuqlay walaalnimo halkaasa uga bilowday ha ahaato dib ha uga noqonin ha ka weecanin la shaqee boqolkiiba boqol la shaqee asagii prime ministerka dowladda oo dhan la shaqee guusha halkaasay taallaa markaa wada shaqeysaan oo gacmaha isqabsataan cadow oo dhan anagaa ka guuleysanayna adoo dhan ka guuleysanayna marka ilaahay idinkiisa khayr aan idin rajaynaa walaalayaal waa idin jeclahay kulligiin dhamaan ummada Soomaaliyeed sharafta leh in maaragtay ku abtirsado oo Soomaaliyeed marka waa idin jeclahay walaalayaal ilaahay khayr aan uga rajaynaa dalkeena u duceeya insha Allah waa la guuleysanayaa hadii ilaahay uu salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh khayr aan suubna hambaliyo markale reer Puntland hambaliyo ya iyo ummada Soomaaliyeedba madaxweyne farmaajana adigana ku soo dhawoow dhulkaaga iyo dadkaaga ku jecelaa iyo ummadaadii aad madaxweynaha u ahayd iyo dhulka baaxadda leh oo aad madaxweynaha u tahay reer Puntland waa kasa iska geejiye wali hawsha ma dhawa madaxweynaha waa in la joogaa iska geejiye nabadgelyada ilaaliya waa idin kasa khayr aan idin rajaynayaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ilaahay idinkiisa soomaaliya oo mid ah ayaan rajaynaynaa. Yes, waa run walaale, yaa soomaaliya oo mid ah ayaan sharaf ku yeelan karnaa. Wax ka hooseeya waxaanu ku noqon karnaa, meel ka hooseysa waxaanu ku noqonayna. Soomaaliya oo mid ah, hal mid oon laba ahayn, oon kala go-go'nayn, oon kala qaybsanayn, oon hadba dhinac u jeedin, intaasaan sharaf ku yeelanaynaa. Waa runtaa walaalo, mahadsanid. Salaamu calaykum, khayraan isku ognahay. Bye. Waa gabadhiini walaashiin Safiya.